walla ii bilay tala leema dhigi karo fartuun kala ee xiranin ma jirto because waxaan arkaa madax iska saarta mar dhowna mar dhow waana ka kaafto ma dadka kala xijaabahooda aniga xijaab sameystaan Success don't come overnight. Don't make them know a substance over hype. Do it for the love, we not do it for the life. Koolaba koolaba alif baata ABCD 123 waa anigu afartoon maalin cusub aragti cusub kusoo dhawaa channelkayga hadaad ka heshay video gaan like ii taabo raay hadaad rabtina dibtid comment ku soo qor aragtisan amal hadaad rabtid subscribe kale ku sii maanta video wuxuu ku saabsan yahay dilemma dilemma waxa waa ila tali hanu bilaawto qofka koowaad waxaan bixinayaa hawo hawo xitaa tiri assalaamu alaykum abaayo waxaan ahay walaal gang jazakallah khair abaayo magaceygu waa hawo magaceygu ii qaray ana u baxsada magacaas waxaan jiraa 19 waxaan la noolahay walaashayda oo 16 jir ah labadii sano haddii ugu dambeysa anaga isla nool waalidkeena waxay go'aansadeen inay Soomaali ku noqdaan oo nolol halkaas nooga sameeyaan labadii sano haddii aan isla joognay waxaan noqonay dad saaxiibo ah oo zaid isku dhow maalin dhaweyd musqusha markaan tagaan waxaan arkay geeda lagu fiiriyo inaad uurka leedahay waxaana ahayd mid positive ah waan yaabay anigu maan isticmaalin anigu wili gabaran ahay qofka kale oo ila jooga guriga waa walaasheeda iga yar ma aqaano sidii aan ku weydiiyo waxaan ka baqayaa wixii ay waalidkeena ka baqayeen inay run ahaato aniga mas'uuliyad baa isaarneed oo ahayd in aan ka taxadaro aniga iyo walaasheeda laakiin waxaan hadda noqday qof ka taxadarin walaasheeda because maanta haday uur leedahay dhibaatada ayada kaliya ma sameeynina aniga garab baan ka leeyahay waxaan sameeyaa ma aqaano sidee ku weydiiyaa tanna sidee ku xaliyaa please advise me as soon as possible si degdeg ah walaalay gacali soo anigu horta taladan ku sii laha waxa taa 19 jirta mas'uuliyadaas oo dhan in lagu saaro maba aheyn but to begin with laakiin waxa way dhacaan waxa dhacayna kun sano naga weyn yihiin I'm sure inaad dadaashay walaashaa u dadaashay waalidkaaga hadhowdi kuma dhihi karaan maxay heblaayo waxaan u sameysay because heblaayo waa shakhsi meel taagan heblaayo waa qof neefsato waxa rabtay samayn kartaa adigu waxa ku leedahay unwaano iyo kalgacayl iyo jidka hagaagsan inaad walaashaa tusto I'm sure waa isku dayso laakiin wixii dhacay way dhacayaan meeqo ay waalidkooda joogaan oo la dhonaaya 6 o'clock guriga ma ka way karo faqsi iyo waxyaalo loo baahneen sameeyo marka dambiga ayada sameysay qaladkii ayada sameysay walaashaada adiga ma ku saari karaan marka adiga walwalkaas taas iska bixi laakiin sida hadda wax lagu xali karo waxay tahay walaashaad inta la fadhiisid inaad su'aalo weydiisid su'aalaha koo waxay tahay adiga ma geedkaan leh uur ma leedahay see ku dhaceen maxaa kugu dhacay waxyaalo badanaa jiri karo in ayada xumaato loo geeyay inay ayada lahayn you know so many possibilities are jiraan oo dhici karo inaan hal meel lagu boodo ma aha waxaan waxaa lagu hagaaji karaa hadal marka labadiina hadashiin oo ogaatid waxa jiro rasmi ah markaas aad stepka kale aad u dhaqaaqi kartaa stepka kale markaas waxa ahaanaysa waalidkii in loo sheego oo markaas wixii la xaliyo wixii hadeeba run noqdaan waalidka la hadasho markasta isku day talada in la aadiyo dhanka fiican oo wanaagsan oo cunugaas life and opportunity la siiyo marka taladeedu waa taas walaalayaal talada haysiin please comment ku soo qora qofka kale tee qofkan kale waxa u bixinaa kaaho kaaho waxay tiri assalaamu alaykum talaan ka rabaa abaayo maalin dhaweeyta walaalkayga weyn hooyaday buu gacan u qaaday kadib waxaan isku daynay inaan ka celino aniga lug buu ijibiyay kadibna gurigu ka cararay kadibna gurigu ka cararay week baa laga joogaa waxaas markay dhaceen hooyaday markasta asay ka walwashaa ma aqaano sababtay uga walwaleeso waa nin ayada gacan u qaaday marka koowaad ma aha dhowr mar buu u qaaday aniguna maanta markaan isdhahay ka celin lugta ijibiyay qof noo fiican ma aha aniga iima fiicno ayada uma fiicno walaalahayga kale uma fiicno wax uu nagu soo saaidiyo wax uu nagu soo saaidiyo malaha waxay u rabtay inuu gurigu imaado ma fahamsani hooyadeeda maxaa ka qaldan qof markasta dila bahdila hadal ku celiyo caasi ah maxay u rabtaa guriga inuu u imaado abaay taas i fahamsi way fududdahay sababta u fududdahay xitaa adigu ma garan kartid because waalid ma tihid laakiin qofkan hooyadan waa diigeedii waa hilibkeeda markasta naxariista way jiraysaa because waa oolaadeeda si kasta u xumeeyo un
sagaalkii bilood ee soo qaaday, fooshii ee foolatay, caanihii ee soo nuujisay, wixii oo dhan u muuqdo marka kalgacaylka meeshaas uu ku jiraa. Markasta adigii hooyada ma simnaanaysiin, fahamka ee hooyada wiilkaas u haysana adigu uma haynaysid, because maada dhalin. Marka hooyadaada lix jeclaa ku jirto, because waalid waaye, oo qof hooyadiis horta gacan u qaaday faa'iido ma laha timi, caasi waalidiin waaye. Caasi waalidiinna waxaa waaye nolosha, intana way ku adkaan doontaa, aakhirana wuu ku seegayaa maaragtay qeyrkiisa, ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin hooyo lix jecladeeda markaste su'aal ma geli karno, because adiga abaayadiisaa tahay, waa kala go'i kartiin ina wake lay ma kala jeclid. Laakiin hooyo hilibkeedii dhiiggeeda markasta maaragtay meel ogama tageyso, waxaa laga yaabaa inay isdhahayso banaankaas ama uu kusii dulloobaa ama la dilaa amay wax soo gaaraan, ee rabto guriga hooygii adiyada joogto inay ku ilaalsato. Marka hooyo markasta inaan isku dayno waa inaan fahamno, laakiin noqda boosku asaga kasoo bixi waaye dad hooyo u buuxiyo, markastana hooyo garabkeeda taagnaado, isku dayana maaragtay asaga meel inaad kasoo saartaan oo hooyo ka fogeysaan, because maanta qof adiga lukaa jibiyey hooyadiisna markasta gacan u qaado faa'iido ma laha. Ayada hooyo harabto inuu ag joogo, laakiin markasta adinkiina isku daya in aad ka fogeysaan, ehelkiina u waca, aabihiin u waca, dadkiina u waca, raggii u waca, dhaha ninkaa hana laga qabto hooyo ku durdurinayo oo aniga lugtiiga jibiyey, ninkaa nooma ficno, safe ma dareemeyno, we don't feel safe. Haddii maaragtay waalidkii kaleeta wax qabo waayeen, 999 maxaa la sugaa hooyo inuu nafta ka qaado? Maa la sugaa, ha sugina ilaa nafta uu niga qaado ama hooyadii nafta ka qaado. Nin maanta lugta kaa jibiyo qofna ma celi karto hooyada inuu goonkii iyo meel kasta jibiyaa laga yaabaa. So please isku day ehelkiina inaad garab weydiisataan, ehelka hadday wax ka qabo waayaanne 99 hey restraining order aa la siinaa oo eh ha usoo dhawaanin dadkaan. Hooyadaa meelahaas ha ka jeclaato, meelahaas ha uga duceyso, laakiin nolosha hooyadaa in safe laga dhigo waaye, adinkiinana inaad safe iska dhigtaan waaye. Haddii ilmo yaryar nila dhashteenna muu fiicno waxaas inay arkaan, because hadhoodi influence ilmahaas inuu ku sameeyo oo hadhoodi ayagana hooyo gacan u qaadaan oo caadi ay ka dhigtaan, wixii xun iska fogeeya. That's my talo. Walaalayaal adinkiina idaawanayna, please comment-ka ku soo qora maxaa kula talin lahdeen hooyadan oo wiilkeeda gacan u qaaday. Subxaanallah, waxaan bartay nin bilo ka hor, si fiican aan isku fahamnay, bilo kadibna wuxuu ii sheegtay inaan serious noqono, wuxuu ka fikira xataa guur. Meesha hadda istaagsanahay waxay tahay waxaan u malaynayaa wax inuu iga qarinayo aniga markay imaato shaqadiisa. Marar badan baan weydiiyey shaqaduu qabto, markasta wuxuu igu dhahaa aniga baa isku shaqeeyo, waxyaalo baan kala gadgadaa oo looga baahan yahay suuqa. Ani caloosheeda waxay ii sheegaysaa inaana taas aaminin. Waxaan u maleeyaa lacagtiisa inuu kasoo samaysto meelo xalaal ahayn, inuu drugs iyo waxyaalahaas camal, caddeyn uma hayo. Waana ka baqayaa inaan weydiiyo, balse asaga wuxuu ka imaaday famil degan oo diinta iyo waxyaalahaas ku fiican, wuxuuna u eg yahay qof diin leh. Su'aasheeda hadda waxay tahay maxaa fikir oo isii laheed, maxaan sameeyaa? Magaceyga ii qari, waxaan ahay qof daacad kuu daawada channelkaaga. Jazakallah khayr. Taladan kusii lahaa mataqaanaa, taladan kusii lahaa xitaa afka kala qaaday waa hadle. Qasab maaha qofkii inaa ku tiraa wariya drugs maa gadaa dara. No, su'aalaha kaftanaa soo gelinaya, walaaloo ka calay markaa su'aalaha ku weydiiyo. Waay, hadalaha igu gaakaabisaa, maxaa dhacay drugs maa gadaa? Kartu fed, wariya drugs maa gadaa maaha. Walaaloo maalinimada markaa su'aasha ku weydii, su'aasha waaba ii soo gaagaabisa, maxaa iga qoriroosaa? Maxaa filmka Queen South camal miya? Drugs maa gadaa? Walaaloo maalinimada su'aasha markaa ku weydii, hadalaha maba sii dheedheerisa adi, maxaa hadalka shaqada markay imaataba maxaa isleedahay heblaaya kaa lacag badanaa? War ii sheeg lacagta meeshaa ka keentidaysaa u shaqaysato, tradingki iyo waxa la kala gadgadaayo, bal ifahamsii aniga inaa soo galaa rabaaye. Maxaa su'aalaha sasa dadku ku weydiinay? Hadal macaan sisarbeeba zag aa u gelina, nin aa mustaqbal ka rabtid, sideebaa u ogeyn lacagtiisa inay xalaal tahay in kaliya wuxuu ka shaqeeyo? Qofkaa rabtid mustaqbalka inaa la wadaagtid, inaa ka cabsatid, su'aalo inaa weydiisid ma aha, because su'aalahaas haddaa hadda weydiinayna shimay weydiinaysaa? Hadduu hadda qalbiga kuu dejinna shimuu qalbiga kuu dejina? Hadduu su'aalaha si fiican uga jawaabayno weli walwalka kugu jirana, he's not the one. Waa inaa guur gashaa adoo walwal kugu jirin oo saas eh, aa ogtahay meeshuu ka shaqaysto, wuxuu sameeyo, inay xalaal tahay in kaleeto, because xaaraan haddaa maantay adoo og in your head
walwal ku jiro oo ninka amu lacagtiisa xaraanta aasaas ku guursatid ogow adigana dembigaas waxaa ka leedaa bigo shakiyaab ku gashaba shaki hadday wax ku jiraan iska daaya lagu dhaa maad iska daaynine waa tulb waa ii dhex gashay su-aalaha weydiinaya si sarbeebaasaan ku dhahay adoo ruud noqonin it's not what you say is how you say waxaad tiraahdo ma aha sidaa u tiraahdo waay just cause qof dadkiisaa wanaagsan that doesn't mean inuu asiga wanaagsan yahay waxaa laga yaabaa qof inuu shiikhyaal oo imaamyaal ah oo la yaqaano caan ah oo diinta iyo wax kasta ku wanaagsan ilmahooda faqs inay ku jiraan oo dj ama music ama maarat kilaa fulaan ay ku jiraan wuxuu waalidkaagii yaa qasabmaa inaa adig tahay wixii reerkaagii yihiinna qasabmaa inaa adiga tahay waa ka duwnaan kartaa markasta xumaan iyo samaanba marka taladeedu waxay tahay walaalay ilaahay baa af ku siiyey ilaahay baa dumarkaa dhigay dumarka siiyey u hadlaanaa jiro hadal jilciye cusbo yar ku dar xawaajiyey mafahanti digsiga dabka markaa saaraysa xoogaha cuntada waxaa walwalaaqee intaa saartid kama dejinaysid sheekada tartiib mafahanti maalinba ingredient dhowr mar markaa kusoo celiso runtaa gaari mafahanti haddee rabi jirtane wuu kuu sheegaa drug dealer inuu yahay drug dealer wuu kuu sheegana haddaa ku qaadanaysa haddii kale markaas aday kuu taalaysaa laakiin talada walaaltinimo waxay tahay afuu ilaahay ku siiyey iska weydiiye hadda si sarbeeb ah maxaan kale u sheegnaa walaashaan istikaar tuko ilaahayow ninkaan hadduu qeer igu jiray soo aadi qeer hadduu igu jiranna ilaahay buurta ka tuur weligeena aana arkin ilaahay weyno waaxidaa talada ku darso staa simple intaa kusoo gabagabeynayaa codsiyaa heystaa channelkayga ingiliishka rabaa in aan dib usoo kiciyo insha allah biriyaa wax soo saari doonaa marka linkiga hoosaa kusoo qori doonaa ku darsada subscribe family kasoo gala waa haddaa luuqada ingiliishka fahmaysa haddii kaletina inta ii joog qaraabadaha lagu salaamo janatul firdowsa isku aragnaa ka dhaanteenno peace and love adios